محمد بشير بقري وحو كمد يهي اللي بعمد الدولة قبلة تير شبالي وانا وزير كوحيجان كوزارة دبي أدا دولة قبلة تير شبالي وحو قيب كأهاشير مقالة مقدشة لقو قبتي معنين تيشالي الله قو مقعدري بدبالة تير شبالي إسلامر كاسينا اللوغة سهر جيدي قو آنو كسو بحي مدحوينة دولة قبلة تير شبالي علي عبد الله عصب لي وكو سوغن قبل كهيران قد كتليفون كأيو إيغو الرمي أنيغو أو شاشا وحانا أو شرحات كبعيي وجادة شركي بدبالة هير شبال لغو مقا عدري إيه لغو قبتين مقالة دا مقدشو إيه قو آنكا أو كتاقين يهي كحل لبانا هان إيه وليبا كوزير أهان وحانا أو كوب الله بهذا الكيسة من الله الرحمن الرحيم هذا يا دوم معزن صحي وأظن إن تبشو أي جرسو نشيرو إن الله قبتين aan hawso weeydo way taafel aan kulankii shalay dhacay wuxuu ahaa kulan la yiraahdo dadbaarada heer shabeelle aan sidaan ogtahay waxa ku sugan tahay aan caasimada heer shabeelle xaalad ka soo jirta waa la socotaa muddo sanada hadii ay xildhibaanadii iyo shacabkii heer shabeelle dulqaad badan sameeyeen waxa lama huraan noqotay إن لبدالي وهرشة بيلا جريتان كيدا نورس يادا نبدالي ريدا أي تلقوا هاي تاسير في جرائي دا شرك دادك قار أيا قبا إن هذا الكينا أما شركي شلاي وكسو بيقمي حلي مدحويناها دولة قبرات كهرشة بيلا علي عبد الله عصب لي ودقموين عصب كمك عابي قبل كهيران قدوميالنا ومك عابي ما جرتا تبشل لحريرتا الرمهاسي مسوا حاجرا aan ama shooyinkii kale oo shacabka qabeen markii hore oo aad ka gaabsan jirteen waxa way soo nabeysanayaan sida la socota muddo sanad ayaan joognaa shirar ay yeelanayaan golihii wasiirada ee la soo dhisay adigu ma arag baarlamaanku inuu markasta furan yahay xeran yahay aan la kala garanayn waa dowr qabtaa arrimahaas waxaa mas-uul ka ah madaxweynihii la doortay waxaad ogtahay baarlamaankeenu inaan ku daarana kitaabka alle in dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaynayno waxaa kaloo ka warqabtaa madaxweynuhu markii uu aan dooranayna inaan una heshiis nala galay media waa laga helayaa ballanqaadi uu sameeyey aba yaraatee heshiiskii uu nala galayna waxba ka qaban uu hareer maray waxaa lama huraan noqotay in kitaabkii aan ku daaranay laga dhameeyo wala xisaabtamo laga badbaadiyo ummadda mudane xildhibaan xildhibaanna waa tahay wasiirna waa tahay oo labada gole ee dowladda waad ka tirsan tahay reer hir shabeelle gaar ahaan shacabka caasimada waxay idiin arkaan xildhibaano dadkoodii gatay inaad tihiin oo shaqadii laydiin idmaday aadan qaban arrimahaasi maxaad uga jawaabaysaa arrimahaas waxaan ugu jawaabayaa wuxuu hadday cusub yihiin xildhibaanadu aad ay ugu mahadsanyihiin dulqaad dheer ayay sameeyeen xilli nala dhalayna inaan gaarno aadan ugu faraxsanahay balse waxaan u sheegayaa in tankii dulqaadkii uu dhammaaday rajaduna ay fiican tahay aanan u dulqaadan doonin in ummaddii laska horkeeno in hadafkii iyo horumarkii iyo dowlad wanaagii hiigsanayay hal shaqsi uu ka hor yimaado loona dulqaato waxaan ballan qaadaynaa inaan la xisaabtami doonno wixii ay naga tabayeen iyo waxay u baahnaayeen inaan is waafaji doonno insha allahu dhowaana ay wax wanaagsan maqli doonaan ma kula tahay xilli baan shacabka inaad kalsooni darro sii gelinaysaan haddii caasimadii hir shabeelle aad kala tagteen arrimihii hir shabeelle oo muqdisho aad ku qabateen shir aad ugu magac darteen badbaadada hir shabeelle maxaa diiday inaad idinku xildhibaano iyo wasiiro ah shirkaas shir la mida jawhar aad ku qabataan oo aad ka hadashaan markaad muqdisho tagayseen sidaad ka warqabto shirkaasi shalay waxaa wada qabtay wasiiro oo federaala xildhibaano federaala wasiiro hir shabeelaa xildhibaano federaa oo hir shabeelaa sidaad ka warqabto waxaa laga yaabaa in la xildhibaankan xildhibaan ka badan aysan caasimada joogin marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenkii hawl walbana waxay ka bilaabataa caasimadu macnaheedu maaha in hawsha lagu qabanayo gobolka banaadir waa abaabulka ugu horreeyey dhowaanna waxaan imaan doonaa jawhar anagu jawhar waa caasimadeenni waa deegaankeenni
baarlamaankii xarnaana waxaan qasbaynaa inaan la furo tallaabana aan qaadno marka kalsooni xumo maaha duur waa guryaynaa ku yaallo waa caafimadeenna inkastoo isku daydo inay mar habaabiso caafimadaasna dastuurka ayaa diidaayo marka shacabka waxaan leeyahay xildhibaanadu dulqaad iyo samir ayay sameeyeen waxay ku shaqeeyaan mudaacnimo dulqaad xilkasnimo tankiina waa la gaaray insha allahu biil sabeelle ayaa soo xarayso shaqiguna uu baxayaa ka xildhibaan ahaan arrimahani madaxweynaha ma hor dhigteen ama warqado aad uga cabanaysaan waxa aad tabaysaan ma u gudbiseen oo wax jawaaba ma ka hesheen qofku waxaa lagu hagaagaa inuu xafiis leeyahay caasimaduna ku sugan yahay qofna gurigiisa qof ugu tagi mayso hadda madaxweynaha waxuu ku maqan yahay balad weyne ama gobolka hiiraad shaqooyin ayuu u maqan yahay miyaanan la odhan karin shacabka reer hirshabeelle la shaqo u hayaa kolley shaqadu waa badan tahay waa wixii aan u dooranay inuu shacabku u shaqeeyo waa waxaan u dooranay inuu ummadda wanaag ku horkaco waa waxaan u dooranay inuu nabadgelyada ka shaqeeyo bilcadigeeda hadday sax tahay hadday qalad tahay madaxweynuhu baarlamaankan ugu yeerin doonaa waana la xisaabtamaynaa insha allah shirkii aad shalay ku qabateen muqdisho aad ugu magac darteen badbaado hadalladii aad ka tireen waxaa ka mid ahayd haddii madaxweynaha waxa uu sameeyo uu dhiig ku daato waxaa damaanadeeda qaadaya madaxweynaha arrinka intaasi la eg maxay tahay ama xadgudubka intaasi la eg oo uu madaxweynuhu sameeyey maxaadse idinku aragtaan arrimahaas waxaa ka mid a sida aad la socoto waxyaabaha uu sameynayo degmooyinka aan laga fiirsan ee aan laga warqabin maamulada uu magacaabayo iyo sida uu dhaqmayo waa mid isoor keenaysa ummadda hirshabeelle waxayna keeni kartaa colaad cadaalad darradu waxay keentaa amni darro waxyaabaha aan tilmaamayno ee aan doonayno inaan ummadda ka badbaadino ee badbaadadu keena waa waxa dastuurka ma uu ogol yahay madaxweynaha isagoo aan cidna kala tashanin inuu degmo magacaabo dastuurku ma u fasaxayo waxaa jira qorsho dheer oo la maro borsashay rabtaa soo jeedinay rabtaa ogolaashay rabtaa adigu soo jeedin uu leeyahay waxa uu magacaabi karo then in madaxweynaha qaranka uu saxiixo baarlamaanka federaalka laga ansixiyo qorsho dheeray rabtaa adigu waa ogtahay meelaan goleheeda wasiirada iyo baarlamaanka uusan shaqaynaynin waddooyinkeedu xiran tahay colaado ka jiraan abaaro ka jiraan xafiiskiisi ka maqan yahay caasimadii ka maqan yahay sidee degmo ku magacaabi karaa marka waa ummadda kudarka ummadda waxa keenayo waxa waaye waxyaabaha talaabadanka uu qaadayo iyo waxaan ka hortagayna waa intaas wasiiro adiga aad ka mid tahay ayaa jira oo shirkii badbaado ka hadlay xalay waraysi idaacadda ay qaadatay oo mid ka mida mas-uuliyiinta hirshabeelle aan ku waraysanay waxa uu sheegay in isku shaandhaynta golaha wasiirada hirshabeelle ay soo socoto seefta wasiiro ka baqay sida hadalka loo dhigay oo aad adig ka mid tahayna ay mucaarad noqdeen arrinkaas maxaad uga jawaabaysaa waxaan ugu jawaabayaa micluhu ma taagno wasiir iyo xildhibaane ma taagno waxay taagan tahay badbaado qaran haddii aanan waajibaadkii aan ku dhaaranay aanan gudanaynin labadi golaba waa ka tirsanahay micnaheedu ma aha inaan kitaabkii aan ku dhaaranay iyo ushaqayntii ummadda wasiirnimo nala siiyo aan ku qanacno micnaheedu noqon mayso hadafkeennu waa in la helaa hoggaan suuban